waxaan ogeysiinaynaa casharkan qaybta Soomaaliga ah markii ay dhamaato gadaal inuu kala socdo qayb English ah oo aan ugu talagalnay caruurta qurbaha joogta ee aan si fiican Soomaaliga si dhameystiran u wada fahmeyn in ay intaas dambana si dhageystaan qaybta Soomaaliga faahfaahsan markay dhageystaan si fahamka ugu dhameystirmo marka waalidiin badan dhici karta inay caruurtooda ka caawi karin si sax ah casharkii inay ugu sharxaan fahamkiisi qaybtaas dambe u shita markaas si dhameystiran u fahmeysaan. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، كسو دوادا عشركي لباتن إيا لبات تربية إسلامك بربارينتا عرورتا aan uga hadlaynay maanta waxaan ka hadli doonaa insha Allah ta'ala masjidka iyo aadaabta looga baahan yahay. marka koobaad inaan ogaano weeye masjidku inuu yahay gurigii Ilaahay taasoo ay tahay in la qadariyo, la ixtiraamo, la ilaaliyo, aan lagu cayaarin. ka waran sidee u dhaqmi lahayd haddii aad tagtid madaxtooyo ama meesha yacni boqortooyada ama madaxweyne ama boqor haddii aad hor istaagtid sidee u dhaqmi lahayd? ma waxaad labisa lahayd si qurxoon miya u labisa lahayd mase si foolxun oo dhar wasaq ah qaada lahayd? ma waxaad samayn lahayd qaylo miyaad wasaqay lahayd meeshaas? su'aalahaas isweydii. waxaa xaqiiqo ah intaas haddii aad yacni meeshaas markaa madaxweyne ama boqor hor tagtay aad isqurxi lahayd boqorkii weynaa oo Ilaahay ah inaad hor istaagtid, gurigiisiina isku qurxisid, qayladana ka ilaalisid, wasaqdana ka ilaalisid muhiima. maxaa yeelay masjidka markii aan galno waa inaan ku fakarnaa inaan joogno meeshii ugu fiicneed dhulka korkiisa. waa in aan ka ilaalinaa qaylo iyo dood iyo kaftan iyo inaan ka hadalno cayaartii iyo kubaddii iyo nolol maalmeedkeenna kale. maxaa yeelay ixtiraamka masjidka la ilaaliyaahi wuxuu tusinayaa ama calaamo u yahay iimaankeenna iyo sida aan iimaankeennu u fiican yahay. waxaan baran doonaa 10 qodob, kabacdina waxaan ka sheekayn doonaa qiso qurux badan. qodobka koobaad waxa weeye masjidka markii aan galayno inaan la galno ixtiraam iyo qadarin iyo weynayn aan Ilaahay beydkiisa ixtiraamayno ee aanan gelin annagoo qaylinayna oo saaxiibadeena la sheekaysanayna oo mashquula oo qalbigeena uusa joogin. waa qodobka koobaad. qodobka labaad, markii masjidka aan galno waa inaan ku dadaalnaa kabaheenna inaan gashanno ama dhiganno meeshii loogu talagalay ee aanan dhulka ku tuurin, kabihii wasaqle meel kasta aanan ku firdhin, waa inaan meeshii loogu talagalay aan saarana. qodobka saddexaad waxa weeye masjidka markii aan galno waa inaanan suuliyaalka ama musqulaha masaajidka in aanan wasaqayn weeye, in aanan carrada najaasayn, in sidoo kale weesada markaan weesaysanayno biyihii inaanna ku cayaarinoo masjidka biyihiisi aanan iska furin ee aanan ku cayaarinoo biyaha aan ilaalino inta aan u baahannahay kaliya aan ka isticmaalno. qodobka afraad waxa weeye masjidka markii aan galno waa inaan ku galaynaa lugta midigta ah. marka hore lugta midigta ayaan hormarinayna markaan masjidka galayno, waxaana akhrisanaynaa ducadii nebiguna baray calayhi salaatu wasalaam oo waxaan leenahay bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah allaahumma kfir lii waftax lii abwaaba raxmatik. ducadaasaan akhrisanaynaa. qodobka shanaad, markii masjidka aan galno waa in aan joojinnaa hadalka iyo qaylada ee aan u galnaa masjidka cibaado kaliya inaan u galno. qodobka lixaad, masjidka markii aan galno waa inaanan boodboodin, waa in aanan ordin, waa inaanan hormarin dadka tukanayo cibaadadii ku jira oo aanan mashquulin. maxaa yeele qofkii haddaad hadba ku hor ordid, haddaad hormartid qalbigiisiyaa mashquulinaysaa, qalbigii uu Ilaahay ku qaabilaya ayaa mashquulinaysaa. qodobka 7aad, waa in masjidka aan u fariisanno si xasilooni ah oo degan oo shanqar iyo qaylo la'aan ah, aana xusiisanaaho ogaanaa in aan Ilaahay gurigiisii ku jirno. qodobka 8aad, masjidka markii aan galno waa in aanan masjidka aanna wasaqayn ama aanan uga tagin wax wasaqa
oo masjidka yaalla ha ahaato warqado ku dhacay, qalin jajabay, wasaq kale, wax kasta oo wasaq lagu tilmaamo masjidka ilaahay inaan ka ilaalino wey. haddaan aragna iyadoo taalla oo dad kala dhigayna inaan qaadno wey. qodobka 9aad, masjidka markii aan galno aan ka baxayno waa inaan oga baxnaa lugta bidixda ah, oo lugta bidixda aan hormarina banaanka u saarnaa, kabacdina aan akhrisanaa ducadii nabigeenuna bara calayhi salaatu wasalaam oo ahayd bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah allaahuma kfir lii waftax lii abwaaba fadlik. fadlikada iyo raxmatigay ku kala duwan yihiin, inta kale waa iskaga mid. tii hore abwaaba raxmatika aan lahayn markaan masjidka galayno, hadda markaan banaanka u baxaynana abwaaba fadlika aan ku darayno. qodobka 10aad, waxaa fiican in aan dhaqan ka dhiganno in aan lacagta ilaahayna siiyey aan kaga qayb qaadano oo wax uga sadaqaysano masjidka, caruurteennana aan barno oo aad wax ku darsatid. waa khayr fara badan, masjidka ilaahay waxaa ku darsatay ajar fara badanaa ka helaysaa. intaas waa qodobadii 10ka. hadda waxaan ka hadlaynaa qiso yar oo cajiib ah oo ku saabsan dhaqanka fiican ee masjidka looga baahan yahay. qisadaas waxay ka hadlaysaa 2 wiil oo Yacquub iyo Yuusuf la kala dhihi jiray. labadaas wiil siday u kala dhaqmeen, midka dhaqankii fiicana islaamka laga rabay markii masjidka la galo la yimid, iyo midka dhaqankii fiicnaa ku cayaaray ayaan ka hadlaynaa. yacquub iyo yuusuf ay ka hadlaysaa. yacquub iyo yuusuf waxay sameeyeen, aabbahood ayay masjidka u raaceen. markii masjidka ay tageen ee masjidka ay galeen, yacquub masaajidkiiu galay, wuxuuna sameeyey kabihiisa inta qaaday uu meeshii loogu talagalay saartay. aadaabtii masjidkana waa la yimid oo fiicneed. yuusufna muxuu sameeyey? yuusuf wuxuu sameeyey horta kow, dadkii kale kabahoodiiu kala firdhiyo cagta ku dhifto midba meel u tuuro. 2, kabihiisiina meel fiican ma saarina, meesha masaajidka laga soo galo ayuu oga tegey. waa qodobka 3aad. kabacdi markuu masjidka galana waa uu orday, wuxuuna dad oo tukanayu ka booday hortooda kuwuu kusii orday. wuxuu sameeyey saaxiibadiis ayuuna u tegey. saaxiibadiis markii uu u tegeyna asaga iyo saaxiibadiis si kor ah ayay u qayliyeen, ayagoo ka sheekaynaya cayaarihii iyo tartamadii ay daawadeen iyo geymamkii iyo waxyaalihii ay arkeen, ayagoo ka sheekaysanaya masjidka dhexdiisa kor u qayliyeen. kabacdi intii uu la sheekaysanaya saaxiibadiisoo masjidka ay ku qaylinayaan, ayuu jeebkiisa wuxuu kala soo baxay macmacaan ugu jiray. macmacaankiiu afka gashtay masaajidka dhexdiisa. macmacaanka markuu jeebkiisa ka soo bixinayay, haddana warqado jajaba iyo waxyaalo googo aha ka soo baxay jeebkiisa oo masjidka ku daatay. asaguna kuma uusa dadaalin in ooma qaadin wixii masjidka uga daato karbadkii iyo maaragta rooggii masaajidka ku daatay kama uusa qaadin. kabacdi markii imaamkii salaadii galoo salaadii loo istaagay, imaamkii halkii waxaa la rabaa salaada ina hore ka gashid, saaxiibadiis ayuu la sii hadlayaa imaamkii oo salaadii galay. markii imaamkii salaadii dhammeeyena hore ayuu ka cararay, asagoo u cararaya saaxiibadiis si uula cayaaro, meeshuu ducadii iyo adkaartii soo aroorta akhriso lahaa. su-aashu marka waxay tahay, waxa uu sameeyey yuusuf sax miya mise ma aha? 2, sidee u dhaqannaa markii aan masjidka joogno? casharkeenna intaasuu ku egyahay. waa ku mahadsantihiin daawashada aad daawateen iyo dhegaysigiinna iyo sida aa iila socoteen. jazaakum allahu khayra. waxaan rajaynayaa inaan casharka dambe ku kulanno. wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. bismi illaahi araxmaani araxiim. alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Welcome to lesson 22 of Islamic upbringing. Today we are going to talk about the masjid. A masjid is the house of Allah, which must be respected and honored. How will you behave if you enter the palace of a king or the office of the president of a country? Will you be dressed in a respectful manner? Will you make noise or dirty the place? Every time you enter the masjid, think that you are in the most respected place on earth.
Make sure that you do not make noise, joke, talk about the soccer games or worldly matters. Respect for the house of Allah is a sign of our Iman. Now we will learn 10 points. Then we will read the story of the lesson. Number 1, we enter the masjid with respect, not while talking to our friends. 2, we make sure that we put our shoes in the shelves. 3, we do not dirty the toilets or waste water while making wudu. 4, we enter the masjid with right foot and read the dua for entering the masjid. We say Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah Allahumma ghafir li waftah li abwaba rahmatik. 5, we do not talk or make noise in the masjid. 7, we do not jump around or walk in front of people who are making or performing prayer. 7, we sit quietly and remember that we are in the house of Allah. 8, we do not dirty the masjid, or we do not leave dirt lying around in the masjid. 9, we leave the masjid with the left foot and we read the dua for leaving the masjid. We say Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah Allahumma ghafir li waftah li abwaba fadlik. Number 10, we give some of our pocket money towards caring for the masjid. Now is the time of the story. It is about behave in the masjid, how to behave in the masjid. It is about Yaqub and Yusuf. Yaqub and Yusuf were going to the masjid with their dad. Yaqub went to the shelf, putting his shoes on it, while Yusuf kicked everyone's shoes out of the way and left his shoes at the entrance. He then rushed in, jumped over some people performing prayer. He sat next to some of his friends. They began talking loudly about the soccer games or soccer match they had seen. He took out some sweets from his pocket and put some in his mouth. Meanwhile, bits of paper fell out of his pocket onto the masjid carpets. He did not bother to pick it up. When the salat or prayer began, he continued talking before joining the imam. The imam had just finished the prayer and Yusuf rushed out to join to his friends in playing. Do you think what Yusuf did is right? How do you think we should behave when we go into the masjid? Thank you for your listening and watching. I hope to see you in the next lesson. Jazakumullahu khaira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.